السلام عليكم أردنا الصوماليات مالك استوى جوكتان قارهان أردنا السكندرية كسور هذا English Form 3 طبعا English Form 3 الحمد لله بينا هذا أيون غنايا 10 كيسي وغوري أو أنقاذ النمركي لغسو تغو an overview أما هردعي أن كساميني مركي وغوريسي طبعا somteach waxay markasta u taagan tahay caawinta iyo garab joogga ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogan runtii waxaan sameyn lahayn wax inta hadda aan hayno ka wanaagsan ka sii badan laakiin nasiib darro ma awoodno waxay u baahan yihiin wax walba fan ay u baahan yihiin macallimiinta Soomaaliyeedna inta badan uma baran in ay si lacag la'aan ah ugu shaqeeyaan dadkooda Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan tilaabo kasta oo aad qaadana waxay u baahan tahay dhaqaale waxay u baahan tahay maalgelin sidaas daraadeed ma awoodno inaan maadooyinkii macallimiin badan inteeda kugu qabanno aan idin dhameystirno maado kasta aan 1 year and complete ku dhahno sidaas daraadeed mar walba waxaan sameynaynaa inta awoodannada ah waxaan ku soo koobnay inta badan awoodda xoogga waxaan saarnay sanadkii hore fasalka form 4 sanadkana waxaan xoogga saarnay fasalka form 4 laakiin waxaan isku dayaynaa fasalada kalena form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo back gadaal u laabo xitaa grade 8 in inta waqtiga uu noo saamaxo iyo awooddanada ay noqoto inaan marba meel idinkaga soo qabanno hadafka waxa waaye mustaqbalka dadka idinka dambeeya ardayda idinka dambeeya inay helaan wax dhameystiran halka aan u soconana waxa waaye in daraasadii dhammaan oo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba aad ka heshaan somteach aad ka heshaan oo ardayda Soomaaliyeed bari aysan ku dhicin macallin la'aan aysan ku dhicin hawshaas waa hadafkeena waxaan u soconana waa inta balse ku soo dhawaada English Form 3 Form 3 dabcan overviewgiisa waan soo aragnay now chapterka unit 1 wuxuu ka hadlayaa the truth shall set you free runta ayaa ku xoreyn karta kaliya run ayaa ku xoreyn karta so objectiveka hadaafta laga leeyahay casharkan by the end of this unit kan markuu dhamaado the learner should be able to ardayga wuxuu awoodi doonaa to act a dialogue inuu dialogue sameeyo conversation wada hadal inuu la yimaado answer comprehension questions inuu fahmo su'aalaha fahamka complete inuu dhameystiro sentences jumlado with appropriate words ereyada ku habboon from the passage oo ka imaanaya cutub practice inuu practice karayo silent reading skill xirfad akhriska aamusan ama shiban oo qofka asagoo aamusan wax akhrin karo use inuu isticmaali karo simple present tense aad aragtay ayaa marmarka qaar loo isticmaalayaa future to talk about the future si uga hadlo mustaqbal show improvements in ardayga uu tusiyo kobcin uu kobciyo on their knowledge cilmigooda of the future tense-yada mustaqbalka demonstrate inuu ardayga soo bandhigo creativity hal abuur inuu la yimaado in writing a composition sidii curis loo qori lahaa casharka koobaad bogga labaad waa listening and speaking dabcan waa practice dhageyso oo hadal dabcan marka aad casharkan aad dhageysatana then isku day inaad adiga aad ku hadashid ama qof la hadashid waxaa sheekaysanaya Baashi iyo Cabaas ayaa sheekaysanaya practice the dialogue in pairs practice kare ku celceli this dialogue wada sheekaysigan in pairs laba okay Baashi iyo Cabaas way laba qof sheekaysanaya Baashi wuxuu leeyahay assalaamu alaykum Cabaas okay nabadgelyo dushaada Allah iyo Cabaaso okay Cabaas wuxuu leeyahay wa alaykum salaam nabadgelyo dushaada Allah yeelo Baashi wuxuu leeyahay I need waxaan u baahanahay some help xogaa caawinaad ah please fadlan okay Baashi Cabaas wuxuu leeyahay
what can I do for you maxaan kuu qaban karaa what can I do for you maxaan kuu qaban karaa Pesci wuxuu leeyahay what is truth run maxay tahay marka run ii sheeg okay Abbas wuxuu leeyahay falsehood been sheegidda beenta is the opposite waxay ka soo horjeedaa of truthfulness run sheegidda ama runta ay ka soo horjeedaa Pesci wuxuu leeyahay what are the results of truthfulness maxay tahay natiijada run sheegid oo haddii run aad sheegtid maxaa ka dhalan kara Abbas wuxuu leeyahay the result natiijada of truthfulness ee runta are waxay yihiin okay peace of mind waa nabad gelyo ayaad ka helaysaa maskaxda and tranquility iyo xasilooni ama deganaan tranquility one does not say anything qof waxba ma dhaho except marka laga reebo what actually occurred waxa ku soo dhacay qof wax ma sheego wuxuu sheegaa waxa ku soo dhacay and does not cheat ma khayaameeyo or give false impression ama oraahyo wax been ah ma sheego ama hadal been ah ma sheego okay full feeling inaad u hogaansantid oo aad gudatid ka soo baxdid one is promise qof ballant inaad ka soo baxdid because maxaa yeelay breaking promises haddii aad jibisid ballan oo ballant aad ka baxdid is a characteristics waa calaamadaha of hypocrisy munaafiqnimada haddii ballan aad ka baxdid waa calaamadaha munaafiqnimada Pesci wuxuu leeyahay what does Allah say muxuu Allah ka dhahayaa in his holy Quran quraankiisa barakaysan okay concerning oo la khusaysa truthfulness run sheegidda Abbas wuxuu yiri praising those who are truthful isagoo amaanaya kuwa runta sheego Allah the Almighty say Allah weyne wuxuu dhahay among the believers waxaa ka mid ah kuwa rumeeya amiin ee ragga ah who have been true kuwaasoo ka run sheegay to their convenient with Allah kuwa Allah balantiisa ka run sheegay waxaa idinka mid ah rag ballan qaaday wixii uu alle maaragtay waxaa idinka mid ah rag run ka sheegay ballanqaadkii alle dabcan waa suuradda 33aad aayadda 23aad min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah dabcan aayaddaas waaye Pesci wuxuu leeyahay this is quite right waa sax arrintani you have got it waad asiibtay thank you mahadsanid so much in badan Abbas wuxuu leeyahay you are welcome so do good waxaan aadaynaa marka passagekii ayaan aadaynaa oo reading akhrinta ahaa listen dhageyso waa dabcan pageka 3aad listen dhageyso as your teacher reads macalinkaaga ayaa akhrinaya this history sheekadani and answer the questions that follow markaad dhageysatid oo macalinka ku akhriyo ka jawaab su'aalaha la xiriira good casharka waa maxay sheekada waa maxay the truth shall set you free runta ayaa ku xureyn doonto once upon a time maalin maalmaha ka mid ahay there was waxaa jiray father aabo who often gave advice kaasoo mar walba siin jiray waano to his son Faisal wiilkiisa Faisal was a good son Faisal wuxuu ahaa wiil wanaagsan he was obedient wuxuu ahaa baari and was always open wuxuu mar walba u furfurnaa u dhagadhuglaa to his parents guidance tilmaamaha waalidkiisa ama waanada waalidkiisa one day maalin maalmaha ka mid ah the old man said to Faisal odigii ninkii duq ahaa wuxuu ku dhahay Faisal when I die markii aan dhinto I will not leave you kaagama tagi doono with any material
lacag wax walba oo wealth or asset hanti ama maaragtay taajirnimo ama lacag igama dhaxlaysid okay but I'm leaving you laakiin waxaan kaaga tagayaa with invaluable advice talo qiimo badan so listen sidaas daraaddeed dhageyso carefully si taxadar leh u dhageyso my son wiilkaygiyo never tell a liar weliga been ha sheegin for if you do sababtoo ah haddii aad been sheegtid news spreads warka oo been sheegidda ahi spreads wuu fidayaa wuu faafayaa very fast si xowli ayuu ku faafayaa and others will dislike you dadka kalena way ku karaasan doonaan way ku nici doonaan beentooda nici doonaan after short pause xoogaa markuu hakaday Faisal wuxuu dhahay okay father waayahay aabo I accept waan aqbalay and take your advice taladaada ama waanadaadana waan qaatay from now on hadda laga bilaabo I'm going to tell waxaan sheegi doonaa nothing else wax kale ma sheegi doono but the truth run kaliya sheegi doona maanta laga bilaabo waxaan run ahayn ma sheegi doono not long after muddo kama soo wareeganinba the old man passed away odaygii wuu xijaabtay wuu dhintay he left no inheritance uguma tagin wax dhaxal ah and his son was left destitute wiilkiisana waxaa loogu tagay isagoo baahan oo faqiir ah after living in hardship kadib markuu ku noolaa nolol adag for a while muddo Faisal wuxuu go'aansaday to leave the town inuu magaalada ka tago and go uu aado baxo in search of job inuu shaqo raadsado and better life in nolol wanaagsan while Faisal was on his journey Faisal isagoo safarkiisa ku jiro he came by a wall wuxuu la kulmay uu yimid ceel there were waxaa jiray human bones lafa bini aadan all around the world ceelka hareerihiisa dhan lafa bini aadana ku hareereysnaa he stood there wuu istaagay halkaas surprised asagoo yaaban and a bit frightened xogaana cabsanaya oo baqaya over what might have killed oo ka baqaya waxa dilay the people there dadkan halkan lafaha uu arkayo waxa dilay as he was wondering asagoo la yaabanaa about the bones lafaha isagoo la yaabanaa he saw wuxuu arkay a group of travelers kooxo musaafiriin ah coming toward oo ku soo wajahan the well ceelka when the travelers reached markii musaafiriintii ay gaareen the well ceelka they met Faisal ay la kulmeen and so waxay arkeen that he was very frightened inuu aad u cabsanayay Faisal told them wuxuu u sheegay ayagii that he wanted inuu rabay to go into the well inuu ceelka galo aado to drink water si uu biyo cabo the travelers nimankii musaafiriinta ahaa wanted way u digeen Faisal way u digeen about the grave danger khatarta qabriga ayay kaga digeen that was in the water oo biyaha ku jirtay a monster bahal amar aqraad maal dhaha maqan bahal weyn lived in the well ayaa ku noolaa ceelka bahal waaye oo dadka ay maaragtay iska suubsadeen waa sheeka they said waxay dhaheen and killed whoever went it a monster lived in the well waxay u sheegeen Faisal bahal ayaa ceelkan ku noolaa they said and killed whoever went it qof kasta oo ceelka galana bahalkaas dilo Faisal divided the warning Faisal wuu diiday waanadii ama maaragtay digniintii and went into the well ceelka ayuu galay when he reached the bottom markii uu ceelka salkiisa gaaray he saw a huge and ugly monster wuxuu arkay bahal weyn oo foolxun
and a pretty small monster iyo bahal kale oo yar oo quruxsan standing by him oo la taagan waa laba bahal oo reer aakhirad weyn iyo mid yar iska dheh the big monster bahalka weynaa gave Faisal a look Faisal wuu fiiriyay that was so scary macnaha fiirmo uu ka cabsaday ayuu fiiriyay that he nearly went into shock taasoo uu ku dhawaaday inuu shock qaado Faisal was terrified Faisal wuu cabsaday wuu argagaxay and could not utter ma dhihi karin a word array this huge monster bahalkan weyn got closer to him wuu soo dhawaaday and said wuxuu dhahay Faisal wuu soo dhawaaday wuxuu dhahay tell me boy ii sheeg wiilyahow who is prettier me or this one aniga iyo bahalkan yarka ah yaa qurux badan okay Faisal remembered Faisal wuxuu soo xasuustay his father's advice taladii aabihiisa to always tell the truth si mar walba uu runta u sheego he replied wuu jawaabay to the monster bahalkii you are prettier adiga ayaa qurux badan if the judgment haddii garsooridda is based on lagu saleeyo on fear of you haddii cabsidaada aan bahasha ku saleeyo adiga quruxsan but if judgment haddii laakiin garsoorku is based on aan ku saleeyo on my fear of Allah ka cabsashada aan Allah ka baqayo the small one midda yar is prettier than you ayaa ka qurux badan okay beskii afraadaan soo aaday the monster roared okay bahalkii wuu guuxay with anger xanaaq ayuu la guuxay and yelled wuu ku qayliyay the question again su-aashii mar kale ku qayliyay tell me ii sheeg right now hadda I said waxaan ku dhahay who is prettier yaa quruxsan oo qurux badan me or this aniga iyo kan Faisal again confidently repeated Faisal mar kale si kalsooni ku jirto ugu celiyay his answer jawaabtaada you are prettier adiga quruxsan if my judgment is based on haddii garsoorkayga lagu saleeyo to on my fear of you adiga cabsidaada but if it is based on laakiin haddii lagu saleeyo on my fear of Allah ka cabsashada Allah ka baqideeda the small one mid yar is prettier than you ayaa ka qurux badan the monster was surprised bahalkii wuu la yaabay that the boy told the truth inuu wiilka runta sheegay with such incredible self-confidence isku kalsoonaan aan la qiyaasi karin and courage iyo geesinimo this was something he had never heard arrintaana waa wax uusan weligiis maqlin from anyone qof walba waayo bahalkan qof walba oo ceelka soo galay wuxuu ku dhihi jiray aniga iyo yaa qurxan bahalkan yar then qofka wuxuu leeyahay adiga qurxan soo been u sheegay uu dili jiray good and good this was okay this was something he had never heard from anyone tan waa waxsan qof weliga ka maqlin he lowered his voice codkiisii ayuu hoos u dhigay and learned wuxuu u soo maaragtay leecsaday wuxuu u soo dhawaaday okay wuxuu soo cuskaday close to the boy wiilkii ayuu u soo dhawaaday and said wuxuu dhahay you told the truth run ayaa sheegtay did you see ma aragtay these skeletons qalfoofkani of dead people ee dadkan geeriyooday dhintay scattered ee ku daadsan outside banaanka these people died dadkaasi way dhinteen because they were all telling lies maxaa yeelay dhammaantood been bay sheegayeen you saved your life noloshaadi waad badbaadisay by being courageous geesinimo enough si kugu filan oo geesinimo ah to tell the truth yaa run u sheegtay so take as much water as you want from the well inta aad doontid oo biyo ah ceelka ka qaado Faisal drank the water Faisal biyuhu soo cabay and took some with him qaarna wuu soo qaatay in his water bottle dhaladiisii ku soo qaatay biyaha lagu shubayo the travelers were surprised kuwii musaafiriintii way la yaabeen and Faisalna way weydiiyeen how he survived his ordeal
sida uu ugu badbaaday ordeal with a monster sida caadiga bahalka soo ugu badbaaday who killed anyone kaasoo dili jiray ama dilay qof walba who went into the well oo ceelka galo Faisal told everyone Faisal qof kasta uu sheegay what had happened waxa dhacay between him and the monster isagii bahalka wuxuu yiri marka telling the truth run sheegid saved me ayaa badbaadaysay Faisal said Faisal wuxuu dhahay may Allah have mercy on the soul of my father Allah ha u naxariisto aabahay noloshiisa aabahay naftiisa Ilaahay u naxariisto who told me kaasoo i baray that I should always tell the truth inaan mar walba runta sheego today maanta being truthful run sheegideyda saved my life noloshayda badbaadisay these people that can whose ponies kuwaasoo lafooda are scattered lagu daadiyey all around here dhammaan halkan died way dhinteen because they did not tell the truth maxaa yeelay runta ma aysan sheegin the people who lived in the communities dadka ku nool mujtamaca near the well ee ceelka u dhow understood way fahmeen the value qiimaha of telling the truth qiimaha ay leedahay run sheegidda and they realized waxay xaqiiqsadeen that being truthful run sheegiddu could save lives in nolol badbaadin karto from that day on maalintaas laga bilaabo they advised each other midba midka kale way isku waaniyeen to be truthful inay runta sheegaan the news of the boy warkii wiilka oo runta ahaa spread all over wuu faafay meel walba okay and the boy was trusted wiilkiina waa la aaminay lagu kalsoonaaday he participated wuxuu ka qayb galay in different projects mashaariic kala duwan which were started taasoo laga bilaabay in a district degmada that way habkaasina was okay in district that was very far from the well meelo badan oo ceelka ka fog mashaariicdoodu ka qayb galay he was given a good job shaqo wanaagsan ayaa la siiyey and lived happily si farxad leh ayuu ku noolaaday ever after weligiisa where the truth is in front of us markii runta ay horteena taalo we have the duty waxaana saaran waajibaad to accept inaan aqbalno and follow it iyo in aan raacno good maadaama cashirka aad akhriyay oo aad fahamteen isku daya marka commentiga inaad kaga soo jawaabtaan su'aalahan what was the Faisal's character dabeecadda Faisal maxay ahayd what inheritance did Faisal's father leave for him Faisal maxaa dhaxal oo loogu tagay why did the travelers want Faisal maxay kuwa musaafiriinta Faisal ugu digeen what did Faisal want to get when he left his town okay what did Faisal want muxuu Faisal rabay inuu helo markii uu magaalada ka soo tagay who was terrified yaa ka bajiyay ka cabsiyay and could not say a word ma uusan asoon eray dhihi karin why did the monster repeat the question muxuu baalka ugu celiyay su-aasha number 7 why do people hate falsehood dadka maxay beenta u nacaan number 8 personality what do you like shakhsiyad noocee jeclaan lahayd or false truth or falsehood run ma rabtaa inay noqoto mise been low why were the skeleton of the dead people spread outside this world maxaa qalfoofka dadka dhintay loogu daadiyay ceelkan who saved Faisal's life yaa badbaadiyay nolosha Faisal how sidee what surprised the travelers maxaa ka yaabiyay musaafiriintii who has the power to make the somebody suffer or have mercy on him yaa awood u leh qof inuu ciqaabo ama inuu qof u naxariisto okay ka jawaab commentiga haddii aad khaladaan dib ma laha wala la saxaya inta ay soo goweynaa assalamu alaykum warahmatullaahi wabarakatuh Soomaaliya waxa idin sheegaa segsegnimaa la iska dhaafo some teach waa cilmi la soo duuduubiya daya idin sheegi waa lagu soo shubay